udgooni nabadi nabani neeca udgooni naqa iyo barwaaqada nimca lagu qabooba itanaasirmaano laga jabo nafaqada naxariista eebaay niyadana urooni naftayda ku jecelo raja'an nusqaamayn uguna wilaysi بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن أو نكسن ميلو باجوكتان صباح ونكسن أيانو ديلنهاي waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka subax wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo baahino stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho qodobo xiiso badan ayaan saakay ku soo qaadan doonaa waxaana kamid noqonaya hadii alla idmo 3 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay gudaha dalka Afghanistan kadib markii kooxo sheegtay inay ahaayeen Taliban ay weerareen goob ay ka socotay xaflad aroos inkastoo kooxda Taliban ay sheegtay in raggaasi qaar kamid ah la xiray haddana waxa ay warbaahintu xaqiijiyeen in kooxdaasi aysan ka tirsaneen Taliban haddaba wararkii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan idin kula wadaagi doonaa dhacdadaasi ka dhacday gudaha dalka Afghanistan waxa sidoo kale qayb ka noqon doona warbixin ku saabsan atoorihii toogtay sawir qaadihiisii oo sheegay in uu wax badan uu ka bedelayo halka uu filimaanta uu ka duubo dhacdadan inkastoo ay dhacday dhowr sano ka hor haddana waxaa jirta in warbixino kala duwan ay warbaahintu qorayaan BBC-da ayaa qortay sheeko dheer oo arintan ay kaga sheekeynayso barnaamijka subax wanaagsan ayaanu jeclaysanay in aan idin kula wadaagno sheekadaasi laga qoray actor-kaasi dilay sawir qaadihii sawirka ka qaadayay xilli lagu guda jiro filin ay duubayeen barnaamijka subax wanaagsan sidoo kale waxa qayb ka noqon doona hadii alla idmo wararkii ugu dambeeyay 24 saac la soo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka oo aan ku soo koobi doono barnaamijka sidoo kale waxa qayb ka wararka UK oo inta badan aynu ku soo qaadano wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinta dalka Britain ay ka qoreen gudaha dalka UK waxaan soo qaadan doonaa saameyntii ay yeelatay ka bixitaankii midowga Yurub iyadoo cod bixin laga qaaday dadweynaha ku nool dalka UK wararkaasi ayaan idin kula wadaagi doonaa qaybta ciyaaraha hadii alla idmo waxaan ku soo qaadan doonaa maadaama shalay ay sabti ahayd isla markaana inta badan la ciyaaro kulamada la liigaha Spain horyaalka Premier League oo ah kan ugu xiisaha badan ee haatan caalamka laga ciyaaro Serie-ada wadanka Talyaaniga iyo sidoo kale liiga wadanka Faransiiska Premier League ayaa ugu xiiso badnaa kooxda kubadda cagta ee Man City waa laga badiyay shalay kulankii ay ciyaarayeen waxa sidoo kale iyaguna guul gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United kadib markii 3-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaad moodaa in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u helinayaan tababaraha ama macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddaba sheekooyin arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale ciyaaryahanka Sergio Aguero oo u dhashay wadanka Argentina ayaa xalay garoonka laga saaray kadib markii la sheegay in neefta ay ku dhagtay walow xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan haddana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xalay aad u naxay kadib markii Aguero oo isagoo aad u xanuunsan ka baxay garoonka sheekooyinkaas ku saabsan arrimaha ciyaaraha qaybaha ugu dambeeya barnaamijka subax wanaagsan ayaan idin kula wadaagi doonaa barnaamijka Zakariye ayaa duubista iyo farsamadaba ka habeynaya anigu Axmed Xasan Ibrahim waan idin la socodsiinaya telefishinka Karsan ayaad naga daawanaysaan mar kale iyo subax wanaagsan iyo barwaaqada nimca lagu qabooba itanaasirmaano laga jabo nafaqada naxariista eebaay
ujeedada u roone naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysid intaan u gudagalin faahfaahinta sheekooyinkaasi iyo sidoo kale warbixinadaasi marka hore waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24 saac ee la soo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka Abshir Cabdullaahi Amiin ayaa inoo haya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa casuumaad rasmi ka helay wasiirka wasaaradda bay'ada beeraha xoolaha iyo biyaha ee boqortooyada Sacuudi Carabiya Cabdiraxmaan Al-Fadhi ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee la yiraahdo Maliki Khalid Riyadh ee dalka Sacuudi Carabiya soo dhaweynta kadib labada wasiir ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan gaar ahaan wada shaqeynta labada wasaaradood iyo sidii ay si rasmi ah xayiraadaha ugu qaadi lahaayeen xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga loona gaari lahaa xal waara dhinaca kale khubarada labada wasaaradood ayaa yeeshay shirar gaar ah oo muhiimadiisu ay ahayd in si rasmi xayiraadaha loo qaado dhoofka Soomaaliyana ay bilaawaan dhinaca kale Soomaaliya waxa kulankaasi ku matalayay kana mid ahaa wafdiga wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha agaasimaha waaxda caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada xoolaha la taliyaha dhoofka iyo suuqgeynta iyo sidoo kale madax kale Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa dhinaca kale kulamo gooni la qaatay madaxda hay'adda maalgelinta dibadda ee la yiraahdo Seleki iyo ku-xigeenkiisa gudoomiyaha bangiga horumarinta Afrika oo ay ku kulmeen xarunta bangiga ee magaalada Jeddah waxayna isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in la taageero xoolo dhaqatada Soomaaliyeed baahidoodana la daboolo kulankan ayaa waxa la sheegay in lagu dardargelin doono in Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ay ka heshiiyaan khilaafyadii taagnaa ee dhanka dhoofinta xoolaha dhanka kale qeyladaan ayaa waxay ka soo baxaysaa deegaanada reer guuraaga ee Soomaalida ee dalka Kenya iyo kuwa kale ee ku hareeraysan qeyladaantan ayaa la xiriirta dhibaatada abaarta ee daba dheeraatay waxaana dadka ay u dhimanayaan biyo la'aan iyadoo xoolihiina ay ku la'anayaan waxaa jirta inay kol hore qeyladaan direen culimada iyo waxgaradka gobolada waqooyi bari ee Kenya taasi oo ku wajahneyd maamulka heer gobol iyo dowladda dhexba waxay sheegeen culimadani in ay soo gaarsiiyeen kaalmo kol hore maamulka Gaarisa iyo dowladda dhexba walow aysan dawoolin baahidii jirtay haatan culimadii qeyladaantii ay sameysay kol hore ayaa mar kale la isugu soo ururiyay dadka magaalada Gaarisa iyadoo xaaladdu hadda ay adag tahay culimada isugu soo ururtay Gaarisa ayaa waxay shirka yeelanayaan xaaladda iyo sida wax loo qaban karo waxa uu sheegay Camey in xaaladda maalinta ka dambeysa ay ka sii darayso isagoo tilmaamay in haatan halista ay u gudubtay dhanka dadka bini'aadamka wuxuu carabka ku dhuftay in mar kale ay sameynayaan dalab ku aadan in gurmad degdeg ah oo ballaaran lala gaaro dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika xilli faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayaan dilka muwaadinkaasi muwaadinka ayaa waxaa dil u geystay dabley huweysneed oo ay ku toogteen degmada la yiraahdo Majlis kamid ah degmooyinka ugu dadka badan ee magaalada Cape Town marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamuud Cabdi waxaana la sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta isaga baxeen dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika kuwaasi oo baaritaano halkaasi ka sameeyay ilaa haddana lama shaacin cidda loo soo qabtay dilkaasi dalka Koonfur Afrika waxaa ganacsiyo waaweyn ku leh Soomaali badan kuwaasi oo dilal iyo dhac joogto ah kala kulma burcadda Koonfur Afrikaanka ah dhalinyaro Soomaali ah ayaa waxaa muwaadin kale oo Soomaali ah ay ku dileen magaalada la yiraahdo New Delhi ee caasimadda dalka India kadib khilaaf soo kala dhaxgalay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Fiin ayaa ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada loo geeyay dalkaasi hase yeeshee uu sababsaday inay dilaan wiilal kale oo Soomaaliyeed ciidamada booliiska India ee ka howlgala magaalada New Delhi ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay dilkaasi u qabteen 7 ruux oo Soomaali ah kuwaasi oo loo haysto inay dilkaasi ka dambeeyeen haatan baaritaano ay ku socdaan mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada New Delhi ayaa sheegay in dhalinyaradan dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed badankood gacanta lagu hayo isla markaana muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay uu dhawaan dhameystay waxbarashadiisa caalamka daafihiisa kala duwan ayaa waxa mar walba si bareer loogu dilaa Soomaalida
waxaana jira in daliilkaasi ay ka dambeeyaan intooda badan Soomaalida dhexdooda oo khilaaf uu soo kala dhaxgalo. Markan wararka caalamka daynu eegno, Iran ayaa ka dambeysay weeraro loo adeegsaday diyaarado droniska ah oo toddobaadkii tagay lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ku leeyihiin koonfurta Syria. Waxaa sidaas sheegay saraakiil Mareykan ah. Mareykanka ayaa rumaysan in Iran ay ka shaqeysay oo ay dhiirigelisay weeraro kale ay diyaaradaha ay ku soo duulaan Iran. Waxay ahaayeen diyaarado daroon oo Iran ay leedahay, ayuu yiri sargaal Mareykan ah. Saraakiisha Mareykanka ayaa rumaysan in weerarka ay ku lug lahaayeen ilaa 5 diyaarad oo daroon oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa oo lagu dhuftay saldhigga oo ku yaala magaalada la yiraahdo Al-Tanif. Saraakiisha Mareykanka waxay sheegeen in weerarka uusan dhalin wax khasaare ah, dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda ayaa Aliftaani u jooga in ay tababaraan ciidamada mucaaradka Syria ee dagaalka kula jira kooxda Daesh. Saldhigga ayaa sidoo kale muhiim u ahaa ciidamada Iran oo taageero badan ka helaya koonfurta Lubnaan. Afyeenka Pentagon-ka Mareykanka John Kirby ayaa diiday in uu faahfaahin ka bixiyo eedeyntaasi ay saraakiisha Mareykanka u jeediyeen Iran. Hase yeeshee wuxuu qiray in weerar ulakac ah oo laga soo shaqeeyay lala beegsaday saldhigga Mareykanka. Kirby ayaa sidoo kale diiday in uu ka hadlo haddii Mareykanka uu qaadi doono weerar argudasho. Ilaalinta iyo amniga ciidamadeena dibadda waa muhiim, xoghayaha ayaa sidaas yiri asagoo la hadlayay warbaahinta la yiraahdo Rio Destinia. Warbaahinta Iran ayaa sheegtay in weerarka Al-Tanif ay fuliyeen kooxda Iran iyagoo taageero ka helaya Syria, iyaga oo ka argudanaya weerar maalmo ka hor ka dhacay magaalada la yiraahdo Bilmiria oo lagu eedeeyay Israa'iil. Mareykanka ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigray inay ka baxaan gobolada Amxaarada ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo dagaalka ka socda uu sii xoogaystay. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ayuu ku booriyay TPLF inay hakayaan ku soo noqitaankooda magaalooyinka Dizidia iyo sidoo kale Kambaja. Mucaaradka Tigray ayaa Sabtidii sheegay inay xaqiijiyeen gacan ku haynta buuxda ee magaalada muhiimka ah ee la yiraahdo Dizidia, taasi oo keentay in dowladda ay si xoogan ay u beeniso, inkastoo xitaa dadka deegaanka ay soo wariyeen in ciidamada federaalka ay ka gurteen. Qabashada Tigray ee Disis ayaa ka dhigan weji cusub oo uu yeeshay dagaalka sanadka ku dhow ka socda Itoobiya kadib markii ay inta badan gobolka Tigray ay ka saareen ciidamada federaalka bishii Juun, isla markaana isku ballaariyeen gobolada dariska la ah. Waxaan ku boorinaynaa TPLF inaysan madaafiic u adeegsan magaalooyinka. Waxaan ku celinaynaa diidmadeena ku aadan duqeymaha ciidamada federaalka Itoobiya ee magaalada Mukalle iyo qeybaha kale ee Tigray, kuwaas oo dhaliyay khasaare nololeed oo badan. Waxaa sidaas yiri afyeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price oo soo saaray war-saxaafadeed. Dagaalkan ma lahan xal military, waa in dhammaan dhinacyada ay bilaabaan wada xaajoodyo xabad joojin ah iyada oo lagu xirin shuruud. Dizeli ayaa 400 kilomitir waxay waqooyi kaga beegan tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Goorsii horeysay shacabka degan magaalada ayaa soo wariyay in ciidamada federaalka ay ka baxeen, isla markaana Tigray ay soo galeen. Qiyaastii 2 AM ciidamada federaalka ayaa bilaabay inay dib ugu gurtaan aagga. Waxaa sidaasi AFP u sheegay Amiir oo degan Dizilia, kaasi oo diiday inuu shaaciyo magaciisa oo buuxa. Dagaalyahanada TPLF ayaa soo galay magaalada, mana aragno wax ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa sidaas yiri qof kale oo degan magaalada oo magaciisa ku soo koobay Muhammad. TPLF ayaa sheegtay in hadda si buuxda ay gacanta uga hayso magaalada Dizilia. Dagaalyahanada waxay ciidamada federaalka dib ugu riixeen Dizilia, waxayna ku wajahan yihiin magaalada la yiraahdo Keboji. Waa sida Reuters uu sheegay ninka la yiraahdo Jerry Reddy oo ah afyeenka TPLF. Reddy ayaa intaas ku daray inay qabteen askar badan oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya. Qabashada Dizilia ayaa guul istiraatiiji ah u noqotay Tigray, waxaana qasan xaaladda guud ahaan ee dalka Itoobiya. Abshir aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyay ee dalka UK. Brexit ama ka bixitaanka midowga Yurub waxay dhaawacaysaa dhaqaalaha UK ayay yiraahdeen 40% codbixiyaasha,
ku dhawaad 2 jeer in ka badan codbixiyaasha ayaa hadda aaminsan in Brexit ama ka bixitaanka midowga Yurub uu saameyn xun uu ku yeelanayo dhaqaalaha UK maadaama ay u maleynayaan in ay ka faa'iideysanayaan dhaqaalaha qaranka sida laga soo xigtay ay ururintii ugu dambeysay ee buniyamka ee kormeeraha oo la fuliyay intii lagu jiray isbuuca miisaaniyadda. sahankan ayaa yimid kadib markii Richard Haggis oo ah gudoomiyaha xafiiska mas'uuliyadda miisaaniyadda uu sheegay in ururkiisu uu xisaabiyay in saameynta xun ee GDP ay sababtay ka bixitaanka boqortooyada midoobay ee Britain ee loogu baxayay midowga Yurub la filayo in ay laab weyn ay ka dhalan karto miisaaniyadda isaga oo sheegay in ay ka weyn tahay arrintii musiibada COVID-19. Haggis waxa uu sheegay in Brexit ama ka bixitaanka midowga Yurub ay hoos u dhigi doonto wax soo saarka UK ee ku dhawaad 4% mustaqbalka fog halka musiibaduna ay dhimi doonto 2%. muddada fog waa kiiska in Brexit ama ka bixitaanka midowga Yurub uu saameyn weyn uu ku yeelanayo musiibada ayuu yiri. natiijooyinka opiniumka waxa ay u muuqdaan in ay la socdaan raay ururin kale oo dhowaan oo ay ku jiraan sahan ay sameysay Ipsos Mori isbuucii hore taas oo muujisay walaac ku saabsan saameynta Brexit ama ka bixitaanka midowga Yurub ee kor u kacay ilaa heer in hadda loo arko arrinta ugu weyn ee dalka oo ay weheliso COVID-19. sahanka opiniumka ayaa lagu ogaaday in 44% dadku ay u maleynayaan in ka bixitaanka midowga Yurub uu saameyn xun uu ku yeelanayo dhaqaalaha UK marka la barbar dhigo 25% oo u maleynaya in ay saameyn togan ay ku yeelanayso arrimaha COVID-19. si kasii daran 53% dadku waxay aaminsan yihiin in ka bixitaanka midowga Yurub uu saameyn xun uu ku yeelanayo qiimaha dukaamada marka loo eego 13% oo qaba in ay saameyn wanaagsan ay ku yeelanayso halka 51% ay qabaan in ay si xun ay u saameynayso awoodda boqortooyada Ingiriiska ay alaab ugu soo dejiso midowga Yurub marka loo eego 15% kuwaas oo u haysta in ay caawinayso. wararka UK hadii intaasi aynu ku dhaafno waxaan gudagali doonaa warbixinadii ama sheekooyinkii aan ugu talagalnay barnaamijka subax wanaagsan. telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan, barta Facebook-ana si toos ah ayaad noogala socotaan. bal markan dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday gudaha dalka Afghanistan kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku soo qaadeen goob ay ka socotay aroos. dableydaasi waxa ay dadkii ka qayb galaya aroosku ay ku wargeliyeen in ay joojiyaan muusigada hase yeeshee goobjoogyaal ayaa ku warramay in dableydaasi ay rasaas fureen. 3 qof ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay ku dhinteen, dad kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. inkastoo Taliban ay sheegeen in 3 nin ee weerarka geystay 2 kamid ah la qabtay, midka kalena lagu raad joogo, isla markaasina ay sheegteen in Taliban ay yihiin, laakiin afhayeenka Taliban ayaa arrintaasi beeniyay oo waxa uu sheegay in dadkaasi aysan wax lug ah ku lahayn kooxda Taliban. dabley isku sheegay in ay yihiin Taliban ayaa weeraray xaflad aroos ka dhaceysay bariga dalka Afghanistan si ay u joojiyaan muusig halkaasi ka daarna, waxayna dileen ugu yaraan 3 qof sida ay sheegtay dowladda. afhayeenka Taliban Xisbullah Mujahid ayaa sheegay in 2 kamid ah 3 qof ee weerarka soo qaaday la xiray, wuxuuna beeniyay in ay u shaqeeyaan Taliban. xalay xafladda arooska Xaaji Malak Jan ee xaafadda Shamspur Margundi oo gobolka Nangarhar 3 qof oo iska dhigay Taliban ayaa galay, waxaana ay dalbadeen in la joojiyo muusig ayuu yiri. rasaas ay fureen ayaa waxa ka dhashay in ay dhintaan ugu yaraan 3 qof, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen. 2 kamid ah tuhmayaasha waxaa xiray Taliban waxaana baxsaday mid wali lagu raad joogo ayuu yiri afhayeenka Taliban. Mujahid ayaa sheegay in kooxdan adeegsatay magaca Imaarada Islaamiga si ay u fuliyaan hamigooda shakhsi ay wajihi doonaan shariicada Islaamka. qof kamid ah ehelada dhibanayaasha ayaa sheegay in dagaalyahanada ay fureen rasaas badan xilli uu daarnaa muusigada ayaa mamnuuc ka ahaa markii ugu horeysay ee Taliban ay maamuleysay Afghanistan, hase yeeshee inkasta oo dowladda cusub aysan weli amar ka soo saarin, haddana hoggaankeeda waxa ay muusigada u arkaan jebinta shariicada Islaamka. dowladii hore ee Taliban ee Afghanistan xukumayay 1996 ilaa 2001 ayaa dalka ku soo rogay shariicada Islaamka, waxaana shacabkii jebiyo ay wajihi karaan ciqaab aad u adag. hase yeeshee tan iyo
intii ay xukunka kusoo laabatay bishii Agoosto. Taliban oo raadinaysa aqoonsi caalami ah iyo in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ayaa isku dayaysa in ay u muujiso in ay tahay qunyar socod. waa hagaag subax wanaagsan ee daawanaysaan telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan meel walba aad joogtaan waxaan u diilanahay subax wanaagsan bal markan sheeko aad u xiiso badan oo lagu daabacay BBC-da ayaa sheegaysa in atoorihii toogtay sawir-qaadihiisii oo sheegay inuu wax badan uu ka bedelayo habka oo aflaanta uu ku duubayo sidaan la socono marka la duubayo filmaanta waxa inta badan lagu duubaa rasaas kala duwan oo la sheegay inay tahay mid macmal ah oo aan qofka wax dhibaato gaarsiinin haddana khubaro ayaa inta badan waxa ay ka digeen in rasaasaasi ay mararka qaar kood ku dhumato mid toos ah isla markaana ay waxyeello u geysato dadka ka qayb galaya filimka manahan markii ugu horeysay oo iyadoo la duubayo filan ay rasaas ku geeriyoodeen dadkii qaybta ka ahaa filimkaasi haddaba warbixintan aynu eegno Alec Baldwin ayaa markii ugu horeysay ka hadlay meel fagaaraha tan iyo markii uu si lama filaan ah u toogtay filim qaade Halyana Hodgins waxa uuna yiri waxay ahayd saaxiibaday isaga oo la hadlayay suxufiyiinta ayuu jilaagan sheegay in uu taageersan yahay in la xadido mustaqbalka isticmaalka hubka ee filimada si loo ilaaliyo badbaadada dadka waxa uu sheegay in boolisku ay ku amreen in uusan ka hadlin baaritaanka socda dacwad oogayaasha ayaa sheegay in aysan meesha ka saarin in lagu soo ogo dacwad ka dhana atooraha caanka Mrs. Hodgins oo 42 sano jir ahayd ayaa lagu toogtay galbeedka gobolka New Mexico ee dalka Mareykanka kadib markii Mr. Baldwin uu si kama ugu toogtay qori ay ku jirto rasaas dhab ah sidoo kalena agaasimaha filimka Joel Souza ayaa ka dhaawacmay garabka waxay ahay saaxiibaday waxaan ahayn koox aad isugu xiran oo filim wada duubaya kadibna dhacdadan foosho xun ayaa dhacday Mr. Baldwin waxa uu sheegay in shilkani uu ahaa mid ka mid ah trilyan dhacdo oo horey u dhacday balse waxa uu sheegay in shilka noocan oo kala ah ay aad u yar yihiin dadaalka socda ee lagu xadidayo isticmaalka hubka ee qalabka filimada waa wax aan aad u daneeyo ayuu si raaciyay rasaasan macmalka waxaa loo isticmaalaa warshadaha filimka si loogu ekaysiiyo rasaasan nool sababta ay aad ugu isticmaalaan rasaasan macmalka ayaa ah in ay yihiin kuwii caadiga ahaa oo wax laga bedelay inkasta oo ereyga rasaas inta badan loo adeegsado in lagu tilmaamo waxa lagu rido hubka haddana si kasii haboon ayaa ah tan sida rasaasa u samaysan iyada oo ka kooban baaruud qarax sameynaysa waa ay dhaceen Brandon Lee oo ah jilaaga uu dhalay halyeeygan waxa uu ka hadlay arrimahaasi sidoo kale Brandon Lee waxa uu ku dhintay isagoo 28 sano jir ah 1993 isaga oo duubayay The Crow markii qoriga si qalad ah ay ugu dhex raacday rasaas nool kadib markii la toogtay Lee kaamirooyinku waa ay sii socdeen waxay ahayd markii uusan soo kicin dhamaadkii wax duubista in asxaabtiisii wax ka duubayay ay ogaadeen in ay wax qaldan yihiin dhimashada Exxon waxa ay iftiiminaysaa dhibaatada ay leedahay rasaastan macmalka ah ee wax lagu duubayo waxyaabaha halisa si cusleynaya qaar ka mid ah qaybaha filimada ayaa adeegsada buddo dheeraad ah oo ay ku dhex garaacaan rasaasa si ay u sameeyaan muuqaalo u noqdo mid xoogan waxaa jira wadamada inta badan xeerka adag oo ku saabsan adeegsiga qoryaha la isticmaalo khubarada takhasuska leh waxa ay bixiyaan hub si loogu adeegsado qalabka filimada waxayna kala taliyaan isticmaalkooda Meg Tristan oo la shaqeynayay Alec Baldwin ayaa waxa uu sheegay weligay qori ha ku taagin xitaa haddii uusan ahayn qoriga wax lagu rido ee caadiga dadka daleeceeya habkan duubiseed ee qoryaha caadiga ah lagu dhex adeegsanayo rasaasta macmalka mararka qaarna la adeegsado rasaasta caadiga ah ayaa sheegay in wax jilina lagu talagalay aan yahayn wax la aqbali karo in nafaha dadka la galaafto ma jiro bandhig u qalma in naf qatar loo geliyo ayuu yiri Meg
hagaag barnaamijka subax wanaagsan ayaa daawanaysaan telefishinka kalsanna waad nagala socotaan bal markan haddii aynu eegno kulamadii la ciyaaray shalay Leicester City iyo Arsenal ayaa shalay galab ciyaar dhexmartay laba yeebar ay ciyaartaasi ku soo dhamaatay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana ku badeysay goolasha ay dhaliyeen kooxda Arsenal waxa uu dhaliyay ciyaaryahanka la yiraahdo Gabriel oo daqiiqadii shanaad daafuray waxa sidoo kale goolka labaad kooxda kubadda cagta Arsenal u dhaliyay ciyaaryahanka la yiraahdo Smith Rowe Burnley iyo sidoo kale Brentford ayaa ciyaartii dhexmartay waxay ku soo dhamaatay 3-1 oo ay ku badeysay kooxda kubadda cagta Burnley Liverpool iyo sidoo kale Brighton ayaa iyaduna ciyaar ay dhexmartay inkastoo Liverpool ay labada gool ku hormartay haddana kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion waxa u suura gashay in labadaasi gool ay barbareeyaan ciyaartuna ay ku soo dhamaato 2-2 oo barbardhac Manchester City iyo sidoo kale Crystal Palace ciyaar dhexmartay ciyaartaasi runtii waxay ahayd mid sida la moodayay aan noqon maadaama kooxda kubadda cagta ee Man City looga adkaaday 2-0 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace goosha ugu horeysa Crystal Palace waxa uu dhaliyay ciyaaryahanka la yiraahdo Saha oo daqiiqadii 6aad ay u suura gashay inuu shabaqa taabto waxa sidoo kale goolka labaad ee kooxdaasi ay dhalisay daqiiqadu markay ahayd 88 daqiiqo inkastoo kooxda kubadda cagta Man City ay rooso qaadatay sidoo kale Newcastle iyo Chelsea ayaa ciyaar dhexmartay ciyaartaasi waxay ahayd mid ugu kululeed marka laga reebo Tottenham iyo Manchester waxayna ku soo dhamaatay 3-0 oo qaybtii dambe ay Chelsea u suura gashay saddexdaasi gool ay dhaliyaan Watford iyo sidoo kale Southampton 1-0 ayay ciyaartooda ku soo dhamaatay Southampton ayaa badisay Tottenham iyo Manchester United ciyaartooda waxa ay ku soo gabagabowday 3-0 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Tottenham sidoo kale liigaha ayaa la ciyaaray Barcelona iyo sidoo kale Alves 1-1 ayay ku kala baxeen Elche iyo Real Madrid 2-1 ayay ku soo dhamaatay Real Madrid ayaa badisay Sevilla sidoo kale Osasuna 2-0 ayay ku soo dhamaatay Sevilla ayaa badisay Valencia iyo sidoo kale Villarreal 2-0 ay ciyaartooda ay ku soo dhamaatay oo waxa badisay kooxda kubadda cagta ee Villarreal bal markan hadii aynu eegno warbixinta ku saabsan ciyaaryahanka Sergio Aguero oo dhashay wadanka Argentina isla markaana u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xalay garoonka isaga baxay kadib markii uu xanuun ku soo booday warbixintan aynu eegno Sergio Aguero ayay nafta ku dhagtay kulankii ugu horeeyay ee uu ku ciyaaro garoonka Barcelona waxaa loola cararay isbitaal si baaritaan loogu sameeyo weeraryahanka Argentina oo ka tagay Manchester City isla markaana si xor ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona xagaagii ayaa u baahday daweyn wax yar ka hor waqtigii nasashada markii uu dareemay wareer waxaa jiray walwal soo wajahday kooxda daqiiqadii 4aad markii Aguero uu dhex seexday garoonka isagoo gacmaha saartay xabadka shaqaalaha caafimaadka ee Barcelona ayaa garoonka orod ku soo galay si ay u caawiyaan waxaana ay u muuqatay in bareelo garoonka looga saariyay laakiin markii dambe waa uu isaagay isagoo socod isaga baxay garoonka 33 sano jirkan ayaa waxa kadib bedelay ciyaaryahanka la yiraahdo Philippe Coutinho waxaana la sheegay in loo qaaday isbitaalka si baaritaan looga soo sameeyo kadib markii uu ka sheegtay in neefsashada ay aad u dhibeyso waxaa la sheegayaa in xaaladda Aguero ay haatan ay ka fiican tahay sidoo hore laakiin wadna garaacisiisa ayaa la sheegay inuu aad ugu sareeyo sida caadiga tababaraha ku meel gaarka ah ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Sergio Barjon ayaa ciyaarta kadib u sheegay warbaahinta in ciyaaryahankan loo qaaday isbitaalka Aguero inta aan ognahay waxaa la geeyay isbitaalka wixii intaasi ka dambeeya waxba kala ma socono ayuu yiri tababaraha ku meel gaarka ah ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka subax wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan inta aynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono nabadgelyo